iyadoo oo uu weli halkiisa yahay khilaafka u dhaxeeya dowladaha soomaaliya iyo ethoobiya kaasi oo markiisii hore ka curtay isku dayig damicii gurcanaa ee dowladda ethoobiya ee ahaa inay hesho biyo soomaaliyeed oo aysan lahayn ayaa iminka dowladda jabuuti waxay shaacisay in shir muhiim ah ay madaxda labada dowladood ee soomaaliya y ethoobiya ku yeelan doonaan caasimada dalka jabuuti shirkaas oo uu gogoldhigay madaxweyne ismaaciil cumar geelle wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda jabuuti mudane maxamed cali yuusuf oo arrintan ka hadlayay ayaa sheegay in gobolka uusan xamili karin dagaal iyo khilaaf hor leh loona baahan yahay in gacmaha isqabsado waxa uu sheegay in kool hore uu kulan ka dhacay magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya oo ay is-arkeen madaxda dowladda soomaaliya iyo kuwa ethoobiya shirka haatan ka dhici doona gudaha dalka jabuutina ay rajaynayaan in lagu soo afjaro حيسد اللبادة لناع صومالي إثيوبيا وحاونا هذا الكيس انت الرعيي ان عزو مادة اللوكة لديري لبادة حفيسة وغوصة ريسة لبادة موقف كيني مبدئي مدح بناني دا انا اللي احترام داس هو شاكني هو شاكني مدني مدى ايو مدح بناني دا صومالي صوماليا وانا اللي احترامو وانري وان شاكني تاسوها تصدحات كل ايبا ان

e dhemardhex marayey soomaaliya iyo etoobiya inuu soo noqdo sidii uun ku soo noqdo hadafkaabuu madaxweyne ismaaciil cumar uu qabaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda jabuuti maxamed cali yuusuf oo sii hadlaeyey ayaa sheegay in dowladda jabuuti ay dadaal mugle ku soo bixisay soomaaliya sidii ay kaga soo kaban lahayd burburka iyo dowladla-aanta oo aysan marnaba aqbalaynin in lagu xadgudmo madax bannaanideeda halka dhinaca kale uu hoosta ka xariiqay jabuuti inaysan qayb ka ahayn heshiiskii u dhaxeeyey kowdii january ethoobiya iyo muuse biixii cabdi boqolkiiba boqol waxba kama noogen dowrkeenii asaasiga wax weyaan walaaliheen soomaaliyeed sidee baan u dhexdhexaadinayo aan iskugu keennayo oo qulubtooda labadaan ka dhalinayo oo midnimadii aan aan ma ka shaqaynaa intaas ay dowlada soomaaliya burburtay ilaa maantadan midnimada unbaan ka shaqaynaa dowladda federaalk soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa ay kalo hore sheegtay in aysan la kulmin oo aysan la la kulmi doonin madaxda dowladda ethoobiya laakiin iminka hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda jabuuti waxaa ku jirtay in magaalada nairobi caasimadda dalka kenya ay isku arkeen مدحت الصومالي او غور مدحوين حسن الشيخ محمود يوم مدحت الدولة دا ايتوب ايه رئيس الازاري ابي احمد كلان هاتن كرد عدونا دالك جبوتين او يهي متك اللباد او قرشوه يهي ان لغو افجر قلاف قلافك اشيدنت غارغان ايا امرغي الى قيبسدي الا ديسنا وي اوغ سونو نوقتا الله يليها ان مكانيك وعد هدي اربط تبد وي بفي عنت هاي غارغا ايا هل كان دبي الا ديسنا وان فان بوي فيري اولي ذا غارغا ان شاء الله ان كشوباي اولي مبا كو تيرته اوليين كان هدا سقدو هدان اني مكانيك نحاي اذن اوغ وررني او اماراتس اويل مي استعمال شدميا اماراتس اويل اولي انا هين غارغا كا كشوباي